أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تاي ما السند كسو دوار ورك سبحانيما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرد دا وركي ودن بي يوا سبحانيما أربعة خطبة حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك فدي حد علوس إسبارو ينعذاذ ويا لقرقر مدح وينها قل مدك أحمد عبد كاري قرقر أياسيا وكرد ونبرشد عذاذ أدل لكتي إسبارو ينلعق حوق لغا قادنا يوحانا كمدها إسبارو ينكاسي إن قفكي عذاذ كالصوب حيا إنتا أوسن قرون كاكسو دولين لغا قادة طوان دولار هدي أوديدنا ديارة لغا ريوية تاس أو كردغان إن مالين تي هدي لو بقول أو قفود أي مقالة كاسو بحان قفكي بلغا قاديو طوان دولار إسلامر كاسين أي تاي لعق أدو حوغن لعق تاس أي توسو قد عدا جيب كاقورقور لما قبان شعب كعذادو داد كاكبح أي قرون مذا كالي سيدا قرع عيل قال كعيو دوسم ريوية عابد واخ وحال ياب له إن إريد ديارة داي تاي يهين لبن نين أو قريو ودتا iyagoo leh iska bixi $10 ee qorqor adduunyadu waxay maraysaa 2022 ka fikirka qorqorna halkaas ayuu joogaa isla markaasina labadaasina waxa ay leeyihiin iska bixi lacagta hadii aad bixi waayso diyaaradu way ka tagaysaa waxa kale oo isbaarooyin u yaalo qorqor kamid ah dadka u shaqeeya hay'adaha kuwa caalamiga ah ama kuwa gaarka loo leeyahay ee NGO-yada waxaana laga dartaa $100 $6 oo mushaarkiisa kamid ahi isbaarooyinka cadaado qorqor u yaala waxaa kale oo kamid ahi lacago xad dhaaf ah oo lagu soo rogay gaadiid leeyda magaalada taasoo shalay ay u dambeysay ay ka banaanbaxeen dad shacab ah si kastaba ha ahaatee qorqor ayaa hore mooryaan xoogan u ahaa isla markaasina waxaa la arkay sawirro asiga oo gaandhidi ah ama dharka ciidanka ah ee saaran gawaaridii 1990kii isla markaasina si toos ah ayaa madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu madaxweynaha ugu dhigay galmudug si oo shacabkaasi xoog ugu muuqoniyo isla markaasina halkaasi madaxweynaha ka noqday waa nin aan u naxaynin in uu dadkaasi lacag baad ah ama qiyaano ka qaado dhinaca kale midowga yurub iyo lahowlgalayaashooda caalamiga ah ayaa in ka badan kala bardhimay dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidamada kenya ee soomaaliya u jooga la dagaalanka argagixisada al-shabaab dhimista dhaqaalaha uu ku sameeyey midowga yurub ayaa waxaa loo sababaynayaa khiyaano ay sameeyeen dowladda kenya oo qaar ka mid ahay ciidamadeeda si qarsoodi ah ay ugala baxay soomaaliya balse weli lacag uga qaadanaya midowga yurub waaxda maaliyadda ee dalka kenya ayaa kal hore meel ku sheegi weysay in ka badan $23 million oo dollar oo uu dalkaasi ka helay midowga yurub si loogu maalgeliyo ciidamadiisa qaybta ka ah la dagaalanka ururka al-shabaab sida ay daabacday warbaahinta dalkaasi kenya xukuumadda kenya ayaa darayd baarlamaanka u sheegtay in howlgalka midowga afrika ay ka heshay $4.4 billion oo lacagta shilinka kenya ahi muddadii 12-kii bilood ee lasoo dhaafay marka loo eego bartilmaameedkeedii hore ee ahaa $8.5 billion mudanayaal ka tirsan baarlamaanka kenya oo ayaguna dhankooda baaris ku sameeyey sababta ka dambeysay dhimista dhaqaalihii ay ciidamadooda ka heli jireen beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay ka bixitaanka ciidamadooda qaybo ka mid ahay soomaaliya lacagta la helay waxay ku salaysneed tirada ciidamada dhabta ahi ee la keenay soomaaliya bishii luulyo 2018-kii tirada ciidamada ayaa markii dambe la dhimay lacagtii uu midowga yurub siin jiray ciidamada kenya ee la dagaalanka al-shabaab ee gudaha soomaaliya ayaa bishii hore laga jaray $66 billion oo ah in ka badan $45 million oo dollar arrintani ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay sanad maaliyadeedka cusub ee bilowga bishaani julaay maadaama ay soo dhawaatay taariikhda la qorsheynayo in ay ka baxaan soomaaliya taas oo ay hogaaminayso qaramada midoobay sida ay qorayso qaar ka mid ahay warbaahinta dalkaasi kenya dhinaca kale xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal cabdullaahi buule kamay ayaa u magacaabay 3 sargaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta booliiska iyo nabad sugidda baaritaankii kiiska ikraan tahliil faarax oo la la'yahay 26-kii juun inay dhimatay inay nooshahay xeer ilaaliyaha ayaa faray taliska nisa in ay ula shaqeeyaan saraakiisha magacaaban wadda kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay fursadaha gal dacwadeedka ay u soo gudbiyeen ehelada maqanad ikraan tahliil fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya cayaar siyaasadeedka cusub ee dib u dhigaya doorashada qaranka isla markaasina fila soomaaliya ayaa lugaha kaga dhegan weli doorashada soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday sida la wada ogyahay kadib markii uu fuli waayey jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayay in doorashada xildhibaanada aqalka sare
ay bilaabato 25ka July oo ku beegnayd maalinta Axadii la soo dhaafay marka laga reebo khilaafka ka taagan gudiga doorashada ee xilibanada waqooyi ma jirto caqabad siyaasadeed kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagaya inay qabtaan doorashada asaahatee filla Soomaaliya farmaaji Fahad Yasin ayaa caqabad xoogan ku ah doorashada qaranka iskada in doorasho ay qabtaan maamul goboleedyada qaar kood ayaa xitaa dhisin gudiyada baarlamaan u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare hase yeeshay sida ay ogtahay calan sida media qabashada doorashada ayaa markaan wajahaysa caqabad cusub oo ah ayaar siyaasadeed u dhaxeysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka taasi oo salka ku haysa lacagta ku bixaysa doorashada qaranka sida ay calan sida media xogta ku heshay beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso lacagta ku bixaysa doorashada oo gaaraysa ilaa 40 milyan oo dollar ayada oo ku xirtay shuruud ah in marka hore la soo gabagabeeyo doorashada aqalka sare lacagtaasi ayaa waxaa dawladda federaalka laga rabaa kaliya inay bixiso 4 milyan halka inta soo hartay oo ah 36 milyan laga sugayo beesha caalamka walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii ay lacagta bixiso ay suurtagal tahay in siyaabo kale loo adeegsado oo doorasho lagu qaban waayo ayada oo qiil ka dhigaysa dib u dhacyada aan xisaabtanka lahayn ee horay uga hareeyay doorashada waxay sidoo kale beesha caalamka qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarash ah ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan maadaama xilibanada aqalka sare ay soo dooranayaan xilibanada maamul goboleedyada oo ah iminka jira isla markaasina shaqeeya aragtida beesha caalamka ayaa ah in qarashka ugu badan uu ku baxayo xilibanada golaha shacabka oo ay soo dooranayaan erga u baahan in la isu keeno hoteello la dejiyo la tababaro isla markaasina muddo bilo ah halkaas lagu hayo raashinkoodana ay dawladda qabto sidaa daraaddeed wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan inay lacagta fasixi doonaan doorashada aqalka sare kadib dhankooda madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood ku doodaya inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan in haddii ay lacagta jeebkooda ka bixiyaan aan dib loogu soo celin doonin maamul goboleedyada keliya ee ilaa iyo hadda ay si buuxda uga go'an tahay qabashada doorashada aqalka sare ayaa ah jubbaland oo dano siyaasadeed gaar ahay ka leh qabashada doorashada axmed madoobe ayaa doonaya inuu doorashada aqalka sare ku soo gabagabeeyo bishaani julaay gudaheeda si uu ugu xoojiyo sharciyadiisa si kastaba ha ahaatee dib u dhacyada aan dhammaadka lahayn ee doorashada ayaa waxaa ku raaxaysanaya madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo hadda galay bishii lixaad ee uu kursiga ku fadhiyo isaga oo aan sharciyad haysan isla markaasina khayaana ahaan ku maamulaya dalka soomaaliya sida muuqata farmaajo waxa uu ugu yaraan heli doonaa hal sano oo dheeri ku ah muddo xileedkiisii oo dhammaaday 7 Febraayo 2020 wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya taliyaha NISA Fahad Yasin iyo farmaajo in ay gebi ahaanba hor istaageen guddiyadii doorashada ee maamulka Hirshabeelle isla markaasina laba garab uu noqday ama uu kala jabay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay axmed madoobe oo shaaciyay liiska musharaxiinta aqalka sare u matalaya isla markaasina soo gudbiyey magacyada qoraalka soo baxay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo ku socda guddoomiyeyaasha guddiga heer federaal iyo dowlad goboleedka jubbaland ayaa lagu shaaciyay liiska musharaxiinta qayb ka mid ahay kuraasta aqalka sare ee jubbaland laga soo dooranayo nuqul ka mid ahay oo ay warbaahinta heshay ayaa waxa uu madaxweyne axmed madoobe ku gudbiyey liiska musharaxiinta 4 kursi kuwaasi oo tiradooda dhan tahay 9 xubnood iyo sida ay u tartami doonaan waxayna kal yihiin 1 Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo axmed maxamed jaamac 2 Xaliimo Jaamac Maxamed iyo cabdirasaaq maxamed cismaan 3 Ilyaas Bedel Gaboose maxamed axmed sayid iyo sharmaarke maxamed cabdi 4 Ibraahim Yacquub Ismaaciil iyo iftin xasan iimaan kuraasta afarta ah ee uu maanta soo gudbiyey madaxweynaha jubbaland ayaa waxay ka mid tahay 8 kursi oo ay jubbaland ku leedahay aqalka sare waxaana weli dhiman liiska musharaxiinta 4 kursi oo kale jubbaland ayaa noqonaya maamulkii u horreeyey ee gudbiya qayb ka mid ahay liiska musharaxiinta aqalka sare xilli uu maanta guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee jubbaland uu soo saaray jadwal cusub guddiga ayaa maanta ay taariikhdu tahay 27 bishan julaay u dejiyey in lagu shaaciyo magacyada musharaxiinta iyo jadwalka middaasi oo ku ekeed 6 fiidnimo ka hor lagu soo wada gudbiyo liiska musharaxiinta dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka